Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaayo maanta shir jiray ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceer Gabo ayaa ku dhawaaqay 22 xubnood oo ka kooban Gudida Qaban Qaabada Xuska 18ka May ee sanada aynu ku jirno ee 2016ka Gudidan uu Badhasaabka magacaabay Xuska Qaban Qaabada 18ka May ayaa ka kooban mas'uuliyiinta laamaha dawladda xildhibaanada dawladda hoose ganacsato iyo waliba mas'uuliyiin kale waxana uu Badhasaabku bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xuska weyneynta 18ka May oo haatan laga joogo rubuc qarni waxa maanta oo ay bishu tahay 7-ka April aan magacaabay gudida qabanqaabada xuska 18ka May taas oo usqarni maanta ah 22 guuradii ayay ku beegan tahay sidaa awgeed gudida qabanqaabada ee aan maanta magacaabaya waxa weeye 22 xubnood oo isugu jira laamaha dawladda hay'adaha dawladda isduwayaasha kulaha deegaanka ganacsatada dhalinyarada civil society-ga isugu jira degmooyinka inay si weyn oo mugle uga muuqdaan sanad guurada 22-aad ee 2016-ka ku aadan hadii ay ka dhigay aad loo xasuusinayaa dhammaan ganacsatada dadweynaha hay'adaha dawladda ciidamada dhammaanba in insha Allah tacaala ay xafiisyadu qurxoonaadaan oo lagu xardho qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanba farayna gobolka Sanaag degmooyinkiisa tuulooyinkiisa iyo caasimadaba in loo diyaar garoobo xuska 18ka May ee 2020 jirsaday Cabdiraxmaan Axmed ELSAR telefishinka caalamiga ee ELSAR magaalada Ceer Gabo